waxaan doonayaa in aan anigu qalbigayga quraan ku jira aan dhinto sheekh qisada ma sheegi kartaa ha wuxuu rii waxay soo martay nin 80 jir baa yimi wuxuu guuri sheekow quraanka ilaahay baan doonayaa inaad barto wuxuu ilaahay la kulmay buu yiri isagoo qalbigiisii uu quraankii ku jiro maxaad u maleynaysaa ma inaanay quraanka aqoonin waa dad quraanka yaqaana oo aan dhahri qayb ka akhriyaaya waxaan islaayahay in badan ayaan daradayna haysata waxay ka timi kitaabkan oo aan la dhuuxin oo aan la tadaburin waayo qofku markuu kitaabka barto ee aanu ku intifaacin dee waxa weeyaan dembi iyo mashkilad iyo gubasho ayuu ka qaadayaa maanta waxaynu ognahay in badan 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 oo dhalinyaradeena ka midi xaslay 900 dadka magaalada ku nool waalidkooda waxay kula itaalaan inay quraanka baraan xoolo badanna way kaga baxaan waqti badanna way kaga baxaan laakiin marka la eego yaa ku intifaaca yaa uu xumaanta ka ilaaliyaa yuu wanaag u horseedaa waxa weeyaan aad iyo aad bay u fudud yihiin ama ay naadir u yihiin marka kitaabku wuxuu intifaac yeelanayaa oo uu qiimo yeelanayaa ayood ku intifaacaysa adduunye iyo aakhiraba marka la barto tafsiirkiisa xadiiskii uu sheekhu akhriyey kitaabku laba jaanib ayuu ka kooban yahay barashadiisu in la barto alfaadiisa oo qiraa'adiisa si saxa loo barto iyo in macnihiisa iyo tafsiirkiisa la barto wamaa jalasa qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab allaahi ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده حديثك أقول حكاكو بي هاي الله بجانب قوم مفرسان بيت كم بدا قريها إلهي يقو يطلون كتاب الله كتابك إلهي أخري عيا أخرس سوى ناكسان الله صحو oo aad ku dul akhrida cidda ehelka u ah oo ay ku tasxiixiyaan oo aad si wanaagsan u barato alfaadda qur-aanka iyo kelimaadka qur-aanka adigoo xaraf walba xaqiisa siinaya makhrajkiisa ilaalinaya sifaadkiisa ilaalinaya wayatadaarasuunahu fii maa baynahum almudaarasa in macnihii uu qur-aanku lahaa iyo tafsiirkii uu lahaa iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddu u soo dejiyey in la mudaaraseeyo isla markaa haddana mudaarasadu waxay noqon kartaa in la wada akhriyo oo qur-aankii halkii fardi fardi looga akhriyi lahaa si jamaaciya looga akhriyo labadaba way imanaysaa way sheegaysaa in tafsiirkiisii la barto oo macnihiisii la mudaaraseeyo iyo in tilaawadiisii la mudaaraseeyo markaasaa waxaa imanaysa intifaacii nasalat calayhim sakiina waqashiyatuhum araxma waxafatuhum lmalaa'ika ayuha alaxiba waxaynu dareemaynaa inkastoonan jeclayn inaan tanfiiri nagu rido maanta dhallinyaradeenna moobilada iyo telefoonada gidaarada la fadhida anshaxumada badan iyo waxyaaba aan wanaagsanayn ku dhaqmaya maxaad u malaynaysaa ma inaanay qur-aanka aqoonin waa dad qur-aanka yaqaana oo aan dhahri qayb ka akhriyaaya maxaa dhacay ardaygii qur-aankii waa la xifdi siiyey laakiin markii uu qur-aanka dhammeeyey ayaa ugu dambaysay markiiba ugu dambaysay dabadeedna wuxuu noqday geed biyo ku dhex qalalay low haddii qur-aankan inta la baro masaajidka lagu xidhi lahaa
oo la isla kaashan lahaa waalidka iyo macallinka iyo mujtamacu isla kaashan lahaa waxay noo soo bixi lahaa dad aynu mahadino ayay noo soo bixi lahaa inta walaalayaal markaan kaga yimaado kitaabkan iyo inaynu barano oo aynu macnihiisa dhuuxno oo aynu masaajidada lagu akhriyaayo nimaadno si aynu intifaaciisa u gaadhno waxaan jecelahay qiso yaroo ladiifa inaan raaciyo inoo soo warinayaa nin ka mid a culimada reer madiina wuxuu ihi masaajid baan soo galay masjidka madiinaan soo galay waxaan u imi buu yihi nin sheekha oo suudaaniya oo ay wejigiisa ka muuqato bashaashad farxad iyo qosol uu muusoonayo ay ka muuqato wuxuu ihi ninkaasi qof kasta marka uu u yimaado ee uu salaamo horta wuxuu ihi markaan arkay baan jeclaaday wejigiisii bashaashadii ka muuqatay iyo nuurkii ka muuqday baan la yaabo waan jeclaaday markiiba aragtidii baan ku jeclaaday u horreysay wuxuu ihi sheekhu qofkii u yimaada ee salaamaba salaantuu ka celiya kadibna wuxuu ku yidhaahdaa sheekhi soo yaro fadhiiso faatixada igu dul akhri qof kastoo soo mara sheekh ha noqdo shariif ha noqdo caamiye ha noqdo wuxuu dhahdaa iqra calaya suurat alfaatixa bal faatixada igu dul akhri qofku markuu faatixada ku dul akhriyo ayuu wuxuu ihi u saxa kii aan saxaynin dabadeedna markuu u saxo ayuu duceeyaa buu yidhi dadna waxaan ku yihi sheekhow ma qisaa kaa soo martay suuraddan haa buu yidhi qiso la yaab leh baa iga soo martay sheekh qisadaa ma ii sheegi kartaa haa wuxuu ihi nin waxaa ii yimi sheekhan qaariga ah ama dadka qur-aanka ku akhriyaya waxaa la dhaha abi maalik waana nin suudaaniya waa masjidka madiina wuxuu ihi waxay soo martay nin 80 jira baa ii yimi wuxuu igu yihi sheekhow qur-aanka ilaahay baan doonayaa inaad barto ood ixifdisiisa weliba waxaan ku yidhi buu yidhi sheekh adiga xilligii qur-aanka lagu bari lahaa waad dhaaftay qur-aankuna wuu kugu adag yahay iga raalli ahow wuxuu ihi intuu jeestay ayaa wuxuu yidhi sauxaajijuka cinda allaahi bihaadihi alkelima ana uriidu an amuuta wasadri waqalb waalqur'aanu fii sadrii ilaahay hortiisaan kaala doodi doonaa oo aynu isku qabsan doonaayo aynu isla hortegi doonaa qur-aankii ilaahay baan ku dhihi bar waxaanan doonayaa inaan dhinto anigoo qalbigayga qur-aanku ku jiro adiguna waxaad igu tiri baran kari maysid aada buu xanaaqay buu yidhi waan u jeestay dabeedna waan u yeedhay buu waxaan buuhi sheekh kaalay markuu deedhi ilaahay hortiisa aynu ka doodi doonaa ayaan ihi buuhi kaalay waxaan ku ihi buuhi waqtigayga oo dhan adigaan ku siinayaa dabadeedna wuxuu ihi qur-aankii baan u bilaabay wuxuu ihi maalin wuxuu ila yimaadaa suurad maalinna laba suuradood waa suuradaha yaryare kooban maalin bog buu ila yimaadaa maalinna waxba ilama yimaado wuxuu ihi maalintii dambe 6 sano kadib buu qur-aankii dhammeeyey maalintii uu qur-aanka bilaabay 80 jir buu ahaa 6 sanana wuu waday 86 markuu marayaa buu khatimay qur-aankii uu khatimay dadna waxaa caada buu yidhi qofku markuu qur-aanka dhammeeyo uu fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin aayaddaa suuratu albaqara ugu dambaysa uu dhammeeyo waxaa caada buu yidhi inuu sujuudo sajadata shukri inuu ilaahay u sujuudo dartii kadibna inuu soo bilaabo faatixada haddii baqara laga soo bilaabana birabinaas markuu dhammeeyo inuu faatixada soo bilaabo 5 aayadood ee suuratulbaqara ugu horeeyana uu soo bilaabo iyadoo ay uga dan leeyihiin inaanay khatmadii u dambaysay noqonne inay khatmaad ku socdaan wuxuu ihi sheekhii markuu dhammeeyey ayuu soo bilaabay suuratulfaatixa dabeedna suuratulbaqara ayuu 5 aayadood ee soo xigay ku bilaabay dabeedna wuu sujuuday markuu sujuuday buu nafti ka baxday buu yidhi sujuuddii buu ku dhintay buu yidhi kama buu soo noqon wuxuu ilaahay la kulmay buu yidhi isagoo qalbigiisii uu qur-aankii ku jiro su-aashuu ku bilaabay waxay ahayd
waxaan doonayaa in aan aniga qalbigayga quraan ku jira aan dhinto ilaahay ayuu u run sheegayo ilaahayna waa u rumeeyay